Somalia waxaa ka soconaya dagaal jihooyin badan oo u dhaxeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda oo kaashanaya macawisleyda. Dawladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay la wareegtay deegaano dhowr ah oo dhaca gobollada Hiiraan iyo Galmudug. Dagaaladuna waa kuwo weli sii socda oo dawladdu waxa ay sheegtay inay ku sii siqayso deegaano dhowr ah oo ay maamulaan Al-Shabaab, isla markaana ay ka go'an tahay dawladda inay la wareegto dhammaan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab iyada oo adeegsanaysa dagaal military. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in dagaal nooc kasta ay la galaan dawladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba, siyaasiga lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiir ka tirsanaa dowladda Xasan Sheekh xilli doorashadiisii 2012 ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada socda iyo xaaladda taagan. Qoraal ayuu soo dhigay barta Facebook-ga uu ku leeyahay, waxaana uu qornaa sida tan: dalkeena iyo dadkeennu waxay ku jiraan xilli aad u adag oo ay isku biirsadeen abaaro, sicir barar iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale ka nimid waqti adag oo doorasho. Marxalad waliba oo adag waxay ku kacdaa qiimo gaar ah. Dad waxay bixiyaan naftooda, kuwa maalkooda, qaarna waxay ku kabaan duco iyo niyad wanaaga dadka u taagan in caqabadahaasi la xaliyo. Al-Shabaab waa sababta caqabadaha maanta dalkeena yaala, sida amni darrada, dhaqaale xumada, sicir bararka iyo rajo xumada ka muuqata shacabka, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Waxa uu intaa raaciyey in laga adkaado waxay daawo u tahay dhammaan caqabadahaasi si aan u helno Soomaaliyada aan rabno. Waa inaan xooggeena, xigmaddeena iyo xoolaheena isugu geynaa in la tirtiro Al-Shabaab. Dariiq walba oo arrintaasi saamixi kara waa inaan tijaabinaa, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxa kale uu qoraalkiisa ku yiri, waxaan bogaadinaynaa dadweynaha deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug ee go'aansaday inay gunnimada iska dulqaadaan deegaanada kale ee iyaguna abaabulka ku jira. Waan ku dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale bogaadin iyo ammaanba mudan, ayuu yiri ciidanka xoogga dalka ee jiida hore ka dagaalamaya iyo madaxda labada heer maamul oo iyaguna muujinaya kaalin wax ku ool ah. Ummaddeennu intaan ka badan ma xamili karto Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa ku yiri. Waa inaan aaminnaa, kana dhabaynaa in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa argagixisada, sidaasi waxaa yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Siyaasiyiinta waaweyn ee aan xilalka haynin, ganacsatada, aqoonyahanka, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha bulshada, waxaan ugu baaqayaa, buu yiri, in dagaalkan loo midoobo oo aan laga dhigin mas-uuliyad saaran cid gaar ah. Waa laga marmaan in maanta aan muujinno midnimo qaran, ummaddeennuna marxaladan oo kale waxay kaga gudbi karaan midnimadaasi iyo isku duubnidaasi, ayuu hadalkiisa ku yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri, Al-Shabaab waxay diidan yihiin jiritaanka qaran Soomaaliyeed. Qofkii diiday jiritaanka qarannimadaada wuxuu diiday qofnimadaada. Shabaab waxaa dil ugu xukuman, buu yiri, qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir iyo faham leh. Mana jirto sabab aan u bixinno fursada ay dhammaanteena nagu laayaan oo ay dalka iyo dowladnimada ku burburiyaan. Qof walbo kaalintaada dagaalka ka qaado, qori qalin, qarash ama qayladhaan wixii aad awoodo, ayuu qurmadiisa ku soo gabagabeeyey. Al-Shabaab ayaa cudud military oo xoog leh ku leh Soomaaliya, iyaga oo maamula mid ka mid ah gobollada ugu wax soo saarka badan marka la eego dhinaca beeraha ee Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale ay maamulaan deegaano badan oo dhaca gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta muddo ka badan 10 sano, iyadoo dagaalku uu yahay mid sii socda oo aan la ogeyn waqtiga uu dhammaanayo. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.